adiguna xanuunkan intee sano baad la nooleed oo xanuunkan ku hayay iyo sababihii uu kugu dhacay horta waxaan malaynayaa waxaan hubo oo waa lay baaray oo xanuunkaad qabtaa baa la igu yiri waxaan malaynayaa weeyo in badan oo aniguna aanan ogeyn cidina igu ogeyn anigu waxaan ahaa korneyl ciidamada kamid ah xilligii aasaaskii Puntland markii dambana Cabdullaahi Yuusuf ragii koonfur u raacay federaalka raacay baan kamid ahaa gabar laba ciyaar ay hayso xaaskaygii ama uga tagay gaalkacyo gabadhaas 2006 laga helay reerkii waan rartay iima sheegin reerkii waan rartay magacay meel la yiraahdo tago reeraha iyagu degaan waaba la iga hor yimid tuulada horteedii naga noqaaliyaday reerkaaga waa sumaysantiin waa dagaalamo qori baan qaato ka bacdi adu waa tagay magaaladii waxaan ku naagahana waa in ka fuulaya ragana waa duraya ayagii baa islaayay idinka eedaa keenay idinka dhibka keenay suuxi dambe lacag la ii keenay ari irmaan baa la ii keenay guri baa la siiyay barkad baa la kacab waxa la yeenay dadka nabad geli halkaas hal ku qashay waan jooganoo fiican si aan u kacsanaa baa gabaraan isku reeranaayo maqaadeeda 70 nin fadhido waxay igu reebtaa inay xamanto anoo ag maray sina nervous baan ahaa waxay tiri nuuriya ka iris baa laga helaa la yiri saanta ku soo noqdaan nawaaga wada qayli jirnaa baalku igu dhacay waa isbaarado ma isbaadhe say 70 kiiba waa ka yaacay kuraastii way jiireen sayidina oohin bay la dhacday sidii waxa jirta in dadku aaminsan yihiin bas arinta waxa ku ogtay qof qurbaha jira oo saan wadanka jooga qof xanuun la nool inaan qurbaha tiikin aan la qaxan karin oo aan la ogoleen ما بين مريكان بيجوغان يوروب دل كستو adduunka way joogan mid kale waxaan la kacin karo ka xun cudurkan habataska ba la soo reebaa laakiin HIV ana qaba meesha meesha iska hata waxa dhacay inaan soo bandhigo oo iraado ana xanuunka la nool gabadha ay rabtaa ka warraba taanu hadda xanuunsan ba gabar iga cusubtana guurso aniga hadda way dhacday aniga xanuunka la nool igu dhacday صح dee waa ka diid waxaan oga diidana waxay mid kale waxay ahayd caqabad kale waxay ahayd gabar aan ogeyn oo guriga aniga aan ku noolaa markaas xaasna ima jooga hadda xaas bay jooga xaaska ta ninkaan ay soo helay ila fadhiya Maxamuud bay soo helay marka gabar baa marka waxay tiri anigu oday aabay xanuunsan haysta waxay tiri ka warradaan ma adu hadal ay ku tugtay life ime oranta gabdhaha way xishoodan Soomaaliyeed marka adu hadal ay ugu turturtay inay rabto kala waxaan ku yiri xanuunkaas la noola boorsadeeda bay ka carartay gurigeyga hadda joogto ana ehelhaanba meesha u joogto marka hore moogta oo family aniga waxaan ka soo jeedaa hooyo xaga waxay ka soo jeedaa gobolka Gedo halkaas ka timid marka waxaan u soo dhaweysay family hooyo xaga family ahaan xagee joogta guri kale oo magaalada Kooneed iyadoo bay igala soo baan kala hadla boorsadeeda aan ka daba jiido u geey marka waxa keenaya waa culays ka intuu la eg yahay oo waxyaabaha ugu daran waxay ahayd inaan lacag aan rabin lacag baa way jirtaa laakiin aan u baahnayn laakiin muhiimadeedu waxay tahay inaan badbaadino hal qof taasna danteedu ku jirta